bulshada deegaanka dhagxay oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Wasil ee gobolka Mudug ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka biyaha ah odayaasha iyo wax garadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in deegaanka ay ka jirto biyo la'aan xoogan waxay baaq u direen dawladda galmudug federaalka iyo hay'adaha samafalka ee taageera bulshada codsigay wuxuu yahay balad waa la og yahay dad wuxuu ku noolaada biyo ku noolaada meeshaan biyo aan u doonanno biyo waxa nagu sugaya matoor waxa nagu sugaya meesha wasil wasil baa noogu sokaysa wasil wixii ka sokeeya ceelbiyoodna ma leh ceelbiyood ma leh matoorna ma leh maantana wax hadii adka mujtamacaasi oo beledkaad wuxuu ku noolaan karaa matoor in la helo biyo in la helo biyo in la helo waxaan rabaa markaa annagoo ku hadlayna magac wadayaalka annagoo ah culamaadiinka annagoo ah deegaan afkiisa annagoo ku hadlayna dowladda federaalka koob codsi baan aan u diranayna dowladda galmudug casi baan u diranayna hay-adaha gargaarka oo biyaha cuntaan u diranayna nuuca ka sheytahaba waxaana kalifay meesha in dunyadu ay ku dhaqanto biyana aysan jirin codsigeenna koowaad waa sidaas dowladda dhexe midda galmudug hay-adaha ganacsatada soomaaliyeed kulli ool waxaan ka codsanaynaa oonkanahaya dhibaatada koowaad oo hadda taagan oo dhiijoojinay waa biyo biyaha ceesha waxaa nagu sokeeya wasil waa soddon kilomiyo soddon laba kilomiter wax saasa weeye bejeelaha ku xigta hadda annaga ceel biyobiyada ka soo qaadi karto asna waxaa weeye konton laba kilomiter dhiman waxaa noogu baahi badan oo maantaan codsanaynaa biyo biyo iyo anteenada oo si dhib leh aan ku helno saado sicin nuur galmudug tv dhuusamareeb